dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka ku soo dhawaada warka duhurnimo ee calanka sida meediga fadlan hadaan ugu cusubtaas subscribe saar gombeelka furuudaa warka ugu dambeeyay waa duhurnimo 4 ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan hal joog xog xasaasi ah sir leh madaxweynaha hore ee Soomaaliya farmaajo qorsheynaya inuu ka baaqdo shirka xalane lagu qabanayo xogo si qarsoodi ah u soo gaaray calanka meediga ayaa sheegaya in madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday ee maxamed abdullahi farmaajo uu qorsheynayo sidoo uga baaqsan lahaa qaybgalka shirka lagu qabanayo xalane madaxweynaha hore ee dalka farmaajo ayaa raba inuu wakiisho wasiirka arrimaha gudaha hadii laga diidana uu wakiisho ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Roble Xilgaarsiinta xogta aan helnay ayaa dibaaxaysa si loo badalo beesha caalamka waxaa la qorsheeyay in agaasimaha sirdoonka ee Soomaaliya oo Muqdisho ku sugan in uu qadka taleefoonka wax ka hago oo qofka wakiilka ka ah dawladda la muujiyo inuu go'aan lahayn hadda ka hor ayay dhacday ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble isagoo shir xasaasi ah kula jira midowga musharaxiinta mucaaradka asagoo tanaasulad sameynaya in uu taleefoonka u soo diray ama warqad qoraal ah u soo diray fahad yaasin kadibna lagu amray inuu dooda shirka ugu dambeeyo wasiiru dawladda wasaaradda gaadiidka iyo wasiirka waxbarashada badhilka ku dhacay ra'iisul wasaare roble ayaa markaan mid kaas mid u ek lala doonaya in lagu baahdilo beesha caalamka oo markii dooda kululaato go'aan qaadan waayaan aragti ka socota xukuumadda Xilgaarsiinta in laga waco taleefoonka Fahad Yasiin si uu go'aan kama dambeys ahi isaga u soo saaro si kastaba ha ahaatee marmarsiyo culus ayay soo bandhigay rabaan fil Soomaaliya dalka Soomaaliya ayaa wajahaya khatar siyaasadeed iyo dawladnimada oo la macna tiray lamana oga dawladda tan mid ku xigta sida ay wax ugu bedeli karto dhaqan rugga ku dhacay dawladnimada Soomaaliyeed fil Soomaaliya ugu horeeya milkiilaha dawladda Fahad Yasiin ayaa doonaya markaan in arintan marmarsi u sameeyaan si uu u fashilmo shirka la doonayo in lagu qabto xalane dhinaca kale James Swam oo warka soo saaray weerarkii xalane iyo khasaaraha ka dhashay wakiilka xogayaha guud ee qaramada midow qabilsan Soomaaliya ayaa ka hadlay weerar hoobiyaal ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada xalane ee Muqdisho oo ay degan yihiin hay'adaha caalamiga ah James Swam ayaa qoraalka uu soo saaray ku cambaareeyay weerarka ayaa xaqiijiyay in ilaa 6 hoobiyaal ay ku soo dhaceen xerada xalane waxa uu sheegay inaysan jirin wax hanti qaramada midoobe ah oo waxyeelo ay ka soo gaartay weerarka iyo khasaare nafeed oo ka soo gaaray shaqaalaha qaramada midoobe ku sugan xalane si kastaba danjire James Swam ayaa sheegay inuu jiro khasaare weerarka ka soo gaaray dad aan ahayn shaqaalaha qaramada midoobe oo ka shaqeeya qaybaha kale ee garoonka aadan cade oo xerada xalane ay ku jirto xindaabkiisa ayaa warbixinta lagu yiri waxaan cambaareynaynaa weerarka hoobiyaasha ee Al-Shabaab ay ku soo qaadeen aagga garoonka Muqdisho waxaan soo kabashay degdeg ah u rajaynaynaa dadka ku dhaawacmay weerarkaasi ee ku sugnaa qaybaha kale ee garoonka ayuu yiri James Swam inkasta oo ay jiraan ficiladaani rabshadaha ah saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxa ka go'an inay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed ayna sii wadaan taageerada horumarinta waddanka ayuu yiri James Swam dhinaca kale taliska ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ayaa war-saxaafadeed uu ka soo saaray weerarkii ku sheegeen in ay ku dhaawacmeen 3 qof oo ka tirsan shaqaalaha AMISOM saacaddu markay ahayd 2:15 iyo 15 daqiiqo Al-Shabaab waxay dhowr hoobiye ku soo weerartay xerada xalane halkaas oo ay degan yihiin AMISOM UN iyo hay'ado kale oo caalami ah oo ay ka go'an tahay u adeegida shacabka Soomaaliyeed 3 ka mid ah shaqaalaha AMISOM ayuu dhaawac fudud soo gaaray waxayna heleen daaweyn fiican xaaladda markii dambe waa la xakameeyay tallaabooyinka taxaddar ah oo lagama maarmaan ah ayaa loo qaaday si loo hubiyo amniga iyo nabadgelyada shaqaalaha ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay AMISOM fadlan dib u daawarkeeni hore ee calansida media xog xasaasi ah xilliban sheegay in madaxweyne farmaajo uu ku eedeysan yahay dambiyo dagaal isla markaasna loo baahan yahay in maxkamad caalami ah la soo taago hadii uu xilka ku guuleysto iyo hadii laga guuleystaba xilliban mahad maxamed salaad oo ka mid ah xilibanada golaha shacabka ayaa ku eedeeyay madaxweyne naha muddo xileedkiisa dhamaaday in looga yeeri doono teendhadii lagu doortay 4 sano ka hor kadib markii uu ku fashilmay qabashada doorashada lagu wada qanacsan yahay isla markaasina dambiyo dagaal u geystay la filayna inuu halkaasii tago teendhadii 4 sano ka hor lagu doortay waxa uu sheegay xilibaanka iyadoo dalka uu marayo meeshii ugu xumeed abid ayaa tagi doona
kulan oo san lahayn taladiisa oo beesha caalamka ay soo diyaarisay xildhibaanka ayaa tilmaamay sidoo kale in farmaajo uu ku eedaysan yahay dembiyo dagaal oo aad u waaweyn isla markaasina maxkamad caalami ah lala tiigsan doono farmaajo 4 sano kadib isagoo muddo xileedkiisii dhammaaday dalka aysan ka jirin doorasho heshiis lagu yahay kala irdheeyay dadkii soomaaliyeed dembiyada dagaalka ku eedaysan xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu gaaray meeshii ugu xumeed abid ayaa mar kale looga yeeri doonaa teendhada lagu doortay 4 sano ka hor si uu uga qayb galo shir agaasinkiisa isagu uusan lahayn ayuu yiri xildhibaan mahad salaad waxa uu intaas ku sii daray amniga ay ilaalinayaan ciidamada amisom ahay madaxweyneyaasha ka qayb galayay shirka qaarkood aysan madaxweynuhu aqoonsanayn isaga meel marinta wax lagu heshiiyana mas-uul ay ka yihiin dowladda shisheeye ayuu yiri si kastaba ha ahaatee mahad salaad ayaa sheegay in teendhadii 4 sano ka hor lagu doortay iminka looga yeeray isla markaasina waxa uu fariisa doonaa shir uusan waxba ka ahayn oo la mid yahay midowga musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale sarkaal keligiis qaatay go'aan oo xabsiga loo taxaabay garwe wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada garwe ayaa sheegaya in amniga aad loo adkeeyey kadib xogo sirdoon oo sheegay in weeraro argagixiso ay magaalada ku soo wajahan yihiin taliyaha qaybta booliiska gobolka nugaal maxamed aadan jaamac ayaa amar ku bixiyey in lasoo xiro sarkaal qaatay go'aan lala ogeyn islamarkaasina shacabka uu dul dhigay amarkaasi axmed maxamuud cali oo ah taliyaha saddexda barkontarool ee garwe laga soo galo ayaa loo xiray amar aan lala ogeyn oo isniintii shaaciyey in qofka garwe ka baxaya iyo kan soo galaya laga rabo qof damiin ahay ciidamada ayaa loo diray oo xiray taliya axmed kaas oo amarka lagu xiray uu bixiyey taliyaha booliiska gobolka nugaal oo fariin ka helay madaxweyne saciid dani toddobaadkii hore ayaa al-shabaab inta ay weerareen xilli habeen ahay xabsiga dhexe ee boosaaso kadibna ay maxaabiis badan sii daayeen oo xukunno kala duwan loo haystay dhinaca kale xog xasaasiya saddex dal oo badda soomaaliya haysato iyo xasan shiikh oo diiday arrin muhiim ahayd dowladda soomaaliya ayaa wafdi culus u dirtay magaalada heeg ee dalkaasi holland si ay toddobaadka dambe u xaadiraan kiiska lagu dhagaysanayo dacwadda badda ee ka dhexeeya soomaaliya iyo kenya yadidiilo badan ayay soomaaliya ka qabtaa inay ka adkaato kenya oo si been abuur ahi iyada ugu soo xadgudubtay biyaha soomaaliya qayb ka mid ahi ahna sheeganaysa inay leedahay qareen muna sharma oo iska cashisay kaalintii ay soomaaliya ugu doodaysay kiisaskani ayaa la wadaagtay xog culus sannado ka hor ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee soomaaliya marwa fawsiya yuusuf xaaji aadan wasiirkii arrimaha dibadda dowladdii xasan sheekh maxamuud madaxweynaha ka ahaa ayay ahayd fawsiya waxaana ay dhaliil culus u jeedisay qudhiisa xasan sheekh oo arrintani dabciyey heerka ay maanta soo gaartay dabacaasi ay sabab u ahayd ayay tidhi saddex dal oo kala ah kenya yeman iyo seychelles ayaana kusoo duulaamay badda soomaaliya oo mid walibana qayb ka ah heesashada sida ay sheegtay muna sharma oo u warantay wasiir ku-xigeenkii hore arrimaha dibadda dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid